السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعشر كنيكة ويتمنات Listen and Practice Part 11 أوكي إن إنتان عشر كبلابين حكا عصاني إن الفيديو على قريسة سيدو كلي إن أتكو صبرتو جنال كحدي أتكو عصبتو Thank you إن سيدا عادنا وهيد مركة أوري إن وان أخري من إياه كدبنا أدقنا إيقاد دب أخري أوكي Listen and Practice Part 11 My sister is Sarah. My sister is Sarah. My sister is Sarah. She is pretty and kind. She is pretty and kind. She is pretty and kind. She likes to play with dolls. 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 She likes to go shopping with mom and dad. She likes to go shopping with mom and dad. She likes to go shopping with mom and dad. Her favorite food is noodle. Her favorite food is noodle. Her favorite food is noodle. Okay, in marka wan sharxaya wa 10 kani ka wetumnaad ee barashada luqadda ingiriisiga especially listen and practice qaybta in dhageysiga iyo practice greenta. In marka listen dhageysiga kadibna practice grey qaybta ka wetumnaad. Sister is Sarah. Walaashida wa Sarah. Sarah macnaha wa magaca wa Sahra oo kala weeye. My sister is Sarah. Walaashida waxa la yiraahdaa Sarah. Ama my sister is Sarah walaashidu waa Sarah ama waxaad oran kartaa macnaha my sister's name is Sarah intaad oran lahayd waxa ka fudud my sister is Sarah walaashidu waa Sarah ama walaashidu waxa la yiraahdaa Sarah she is pretty ayadu way qurux badan tahay she is pretty ayadu way qurux badan tahay and kind sidoo kale way naxariis badan tahay she is pretty ayadu way qurux badan tahay and kind wayna naxariis badan tahay she likes waxay jeceshahay ama ay ka heshaa walaashida Sarah to play with dolls inay ku ciyaarto dolls dolls waxa jira in bombalada waliba dollska waxa way bombalooyinka lagu talagalay in kuwa caruurta bombalada nooc badan bay leedahay soma marka kuwan waxa way kuwa caruurta lagu talagalay ilmaha yaryarka ah ay ku ciyaaraan ad maadaama Sarah ay tahay gabar marka waxa way waa gabdhaha waxay ku ciyaaraan in bombalooyinka waa aragteen oo gabdhaha oo kale u eg loo soo ekeysiiy oo yar yar okay she likes waxay jeceshahay walaashayda Sarah ama waxay ka heshaa to play with inay ku ciyaarto dolls bombalo bombalooyin ama bombalo okay she likes waxay jeceshahay waa ay ka heshaa to go shopping with dad with mom and dad inay shopping la aado ama ay u raacdo dukaameysi ay u raacdo with mom hooyo and dad iyo aabe marka mom waa mother oo kale weeye mom iyo mother isku macna waa and dad iyo father isku macna waa dad waa aabe ama father momna waa hooyo ama and mom iyo mother isku macna waa okay she likes Sarah waxay ka heshaa ayadu waxay jeceshahay ama ay ka heshaa to go shopping with mom and dad in a shopping la aado ama dukaameysi ay la aado with mom hoyo and dad iyo abe maa abe iyo hoyo markay aadayaan dukaameysi ama ba ay dukaamaha ay soo dukaameysanayaan ay jeceshahay marka Sarah inay la aado inay raacdo ay la soo dukaameysato xalatan aad fahantay intaas okay good her favorite food cuntada ay ugu jeceshahay Sarah her favorite food cuntada ama raashinka ama badarka ay ugu jeceshahay Sarah is waxa weeye noodle waa baastada waliba baastada dhaadheer spaghetti dama aragtay soomaalidu aad bay u jeceshahay sidaan rajaynayo way u badan yihiin isticmaalkoodii marka her favorite food raashinka ama badarka ay ugu jeceshahay Sarah is waxa weeye noodle baastada dhaadheer okay baastada midda dhaadheer oo aad aragtay spaghetti taas ay ugu jeceshahay marka Sarah waan ku soo celinaa mar kale listen and practice part 11 dhageyso kadibna practice grey my sister is Sarah walaashidu waxa la yiraahdaa Sarah ama walaashidu waa Sarah she is pretty
aad way qurux badan tahay and kind wayna naxariis badan tahay marka she hadda waxay u taagan tahay waa Sarah she is pretty aad way qurux badan tahay and kind wayna naxariis badan tahay she likes waxay jeceshahay ama ay ka heshaa Sarah to play with dolls inay ku ciyaarto ama ay la ciyaarto dolls bombale ama bombalooyinka bombalada lagu talagalay gabdhaha She likes waxay jeceshahay ama ay ka heshaa ayada Sarah to play with dolls inay ku ciyaarto ama ay la ciyaarto dolls bombale She likes waxay jeceshahay ama ay ka heshaa Sarah to go shopping with mom and dad inay shopping la aado ama ay u raacdo with mom and dad hooyo iyo aabe Okay her favorite food raashinka ugu jeceshahay Sarah ama cuntada ay ugu jeceshahay Sarah is waxa weeye noodle pastada dhaadheer marka haa hadda waxay u taagan tahay waa Sara her favorite food raashinka ama badarka ay ugu jeceshahay Sara is waxa weeye noodle waa baastada baasta dhaadheer waa waxa la tan la fahmay marka waxaan soo dulmarayaa new words-ka halka ku jira pretty waxa lagu wadaa waa qurux kind waa naxariis okay dolls waa bombaloyin doll hadii la yiraahdo waa hal bombale dolls hadii la yiraahdo waa jamaac waa bombalo oo badan waa okay shopping waa dukaameysi favorite food waa cuntada favorite waxa waa favorite food cuntada ama raashinka ugu jeceshahay waa favorite macnaha wax adiga aad xiisaysa waa adigu aad u danaysa ama aad jeceshahay waa ama aad ka hesho weeye ama joyskaad uu yahay weeye okay maxaa kale halkan ugu cusub noodle waxa way waa pasta spaghetti waa pastada dhaadheer waa okay marka hal mar ayaan marka in soo dulmaraya anoo marka akhriinaya adigana marka mar kale iga daba akhri listen and practice part 11 listen and practice part 11 my sister is sarah she is pretty and kind she likes to play with dolls she likes to go shopping with mom and dad her favorite food is noodle marka waxay la tahay in casharka si fiican loo fahmay ama loo gartay fadlan ka ilaawin videoga ama muuqaalka ama casharka inaad like gareyso sidoo kale inaad ku soo biirto channelka si aad ula socoto casharka noocan oo kale iyo waliba casharka kale oo ka tira badanba waa inuu casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh